waxaan ku jiraa sana doorasho. Doorashada waynu qaanaado cartakeeday leedahay, isucubridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegeysiga iyo dabacu dowladdu saaray, madaxweynuhu saaray, anna waan ogolla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabaddii lagu xusayay maalinta xorriyadda Soomaaliland ay ka heshay boqortooyada Ingiriiska oo 26 sannadood laga joogo. Waxaanu madaxweynuhu ka warramay sida uu diyaar ugu yahay wadahadal kasta oo lagu suulinayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Mar walba aan u gacanahad inoonahay walaalayaal isu keen keena albaabkana wuu noo furan yahay. Halkaa madaxweynuhu qaladka ka dhexaysa ka mid baa tii laydinkama xigo kaalay waxeena aynu dhammaysanay ayuu baan la taagannahay, haddana waa la taagannahay. ilaahay iyagana qalbigooda taa tusaan u arkay marka hore. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyay odayaasha isxil qaamay sida iskugu soo dhaweyn lahaayeen xukuumadda uu madaxweyne Biixi hogaamiyo iyo asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxil qaamay ee damqaday, ee madax dhaqameed leh, ee culimo leh, ee aqoonyaha leh. Waa waqtigoodii, laakiin maxaaba la isu ergeeya? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keenkeeno kaale, haddaanu leenahay wadahadalka inuu ogol lahay, haddaanu leenahay haddii sharci laysku qabto qodob leega bal ciddii hawsha ay naga lahayd nala eegto, dee waxay naga qasan garanba maayo. Sababtaan aanu leenahay waa isu keenkeeno. Waxaanu leeyahay qolo waliba sida u xalaysaa marka mashkaad dhacdo. Tii anagu tii baanu haynaa waa kaale inagaas ku horeynayna aynu wixii waa hadalno halkeenu ku margalno aynu cidina ka horyeedno. dad kale inaan argay gelin arwar hayna ka sasine dad kale inaan dedin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dadweynaha mid waa leh waxaasa waxan baxaya ee dadka ka dhigaysataan ee siyaasadda la isku qeyrinayo la buuqayo walaal ha moodina war imisa shalay wax diidanaa imisa kala xisbi ahaa ayuu baa hadana aroortii laabta isa saara. Yaan waxyaalaha artanka siyaasadda iyo xamaasadda riyaalayna culaysiinna taana taa kusoo riyaalayahay. Waxaan ku dhamaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay. Cid walba ergaaba waa soo dhaweynaynaa, waanu isu kitaab furaynaa, waxaanu ku qaldannahay mar walbana canaanta dulqaadka in la garaaco dee odayga reer ku maale. Mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin waliba fadhiga u kacayo isla waa inuu qaataa in la garaaco lana qaado oo joog oo waxaasaan ku leenahay oo adigu xurma qaado diyaar baan u ahay. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya u sheegay in aanay Soomaaliland wanaajis uga fadhiyin, balse ay Soomaaliland diyaar u tahay inay noqdaan laba dal oo walaal ah oo derisa oo dhowra shuruucaha iyo xuduudaha labada dal u kala yaala. iyo qolada xamalayn wax kala tirsanaan aada wax ogaada jira caawabtaam ka hadli maayo waayo nin baa bar wuxuu yidhi inan buu canaanayo bal waxaan eegi doonaa marka nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusoo dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadalladeenna iyo xogaal badan aan u tirin madaxweynaha iyo hadalkaa wanaagsan mar walba idhahdaan iyo walaalahayga Soomaalilandna waanu wanaajinaynaa warhana wanaajinina aanu kala garbaxan leh inta caawu dhaaf baayo. Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiin, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland.